hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad caawisa dadka danyarta ah ee ku nool daafaha adduunka ayaa maanta deeq raashin ah oo kala duwan soo gaarsiisay dadka muslimiinta danyarta ah ee aan awoodin inay iska bixiyaan raashinkii ay ku afuri lahaayeen kuwaas oo ku nool xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii ee magaalada Nairobi. raashinkani oo isugu jiray bur, bariis, sonkor, caano ayay u qaybisay ilaa 700 oo qoys oo muslimiin danyar ah oo ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu degto Islii. qaybinta mucaawinadani ayaa waxaa horkacayay mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee hay'adda Qatar Charity ee dalkani Kenya, iyadoona xildhibaanka laga soo doorto degmada Kaamakuuji xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi uu isagana ka soo qayb galay. ugu horeyn xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka hadlay goobta raashinka loogu qaybinayay dadka danyarta ah ayaa u mahadceliyay hay'adda Qatar Charity isagoona uga mahadceliyay sida ay mar walba u garab taagan yihiin dadka muslimiinta ah ee aan waxba haysan. waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo halkan ku soo dhaweeyo gudoomiyaha xafiiska Qatar ee caawimaadka dawladda Qatar oo ugu deeqay cunto fara badan dadka tabaalaysan ee muslimka ee xaafadda Kamukunji oo wakiil ay kala yihiin 18 masaajid oo ka kala duwan. waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin guddiga Qatar ayagoo na soo xusuustay bisha barakaysan ee Ramadaan inay u sadaqaystaan oo ay caawiyaan walaalahooda muslimiinta ee ku tabaalaysan xaafaddan Kamukunji. gudoomiyaha hay'adda Qatar Charity Maxamed Xuseen Cumar ayaa dhankiisa sheegay in hay'adda Qatar ay mar walba u taagan tahay sidii ay u caawin lahayd dadka muslimiinta ah ee danta yar. الصلاة الرمضانية الخاصة للمسلمين في هذه الحي فعلا يوم كريم أن يأتي لنا مثل هذه الشخصية ويساهم معنا في فعاليات توزيع الصلاة الرمضانية من المحسنين المتبرعين من دولة قطر. فنشكر الله تعالى أنه حقق لنا هذه الفرصة وكما نشكر لسعادة السيد يوسف حسن النائب في البرلمان الكيني عن مشاركته لنا. مساعدتنا أي كينين ولا الله الله كينين رمضان كبيش بركيسن آدي آد بانوجو مهد علينا لمان أنا جو حكت رسالة بورك قدر مرجع ميلا بدن أو كمية ضلك أي معاونة جارسيين كونا إلى كونا أو ضلك كينيا رنتي وحويان وآد بانوجو فرحسن هيمانت إنه حل بانك إن له جوجو سيدوري توان مساجد إلى تضاو بقول إلى سداد بقول رير إن لا سو جارسية معاونة كفلان بلا iyo Ramadaanka kadib marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa runtii directorka Maxamed Xuseen Cabdi Shakuur Faarax Igalle Universal TV magaalada Nairobi.